munaasabadan oo ah mid ay ku qalin jabinayeen in ka badan 54 arday oo dhameysatay barashada quraanka kariimka iyo 12 arday oo dhameysatay xifdinta quraanka kariimka madrasada sayid bin qidaab ayaa waxa ka qayb galay culimada u diin waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay qaar kamid ah culimadii ka qayb gashay xafladda qalin jabinta ee lagu maamusayay ardada dhameysatay barashada qowlka ee baa ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ubadka oo la baray diinta islaamka haqiiqatan aad baa waxaan dareemayaa qalbiga sacaada iyo farxad waxaan leenahay dadka walaalaha oo waalidaha oo ilmaha dhaleen oo ilmahooda khayrkan ay ugu jiraan waan u tahneynayna waxaan leenahay nicme ilaahay baas ilaahay idin waafaji khayr baas ilaahay idin waafaji ilaahayna idin ziyaadiya sida daraadeed ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka ugu jecel yahay waxaa ka mid ah oo ilaahay quraanka ku sheegay in dadka la helo cid diinta ugu yeerta oo sadaqa ka doonta oo khayr ka doonta oo ilaahay ugu dhowaata oo ilaahay wakiilaha subxaanahu wa tacaala ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين حفلة كستأول لقبته إيسو إماد كستأول لإيسو إماده كان كوكا قيمة بضن الدون كاللغو ما أركو إيكو اللمد كأه كان إيكو اللمد كأه مد لمد الدون كاللغو ما أركو intaasi kadib goobtay ka dhacaysay munaasabada ayaa waxa abaalmarin lagu gudoonsiiyay ardaydii dhameysay barashada quraanka kariimka waxana soo xiray maamulaha madrasada sayid bin qidaab macallin maxamed oo ka sheekeyay qaybaha ay ka koobantahay madrasada sayid bin qidaab si aad u timba madrasada waxay ka koobantahay qayb taxfiida insha Allah qaar ku jira hadir dadka dhameeyay qaar aan ku jirin ba iyo maxalli jiray dumar weyn ay leedahay galinka hore iyo galinka dambaba oo hadda dadka meeshaan insha Allah ijaazad kulku siin doona kamid ah intaa kadib caruurta hadda dhameysay isku jiraan qayb xafaad ah oo quraanka xifdiyay iyo qayb hadder xifdinaysa 10 juz xifdisay balse quraanka khatmul quraan shahaadada loo qoray iyo isku jiraan qaybta quraanka dhameysay hadder sanadkan insha Allah waxa weeye afartan iyo shan xufaadana waa 11 oo intii hore soo xifdisay sida aan tiin qaybtii tribka hore oo taamka hore sanadka hore xilligan amal waxay ahaayeen 23 unug hadda waan ku darnay insha Allah mustaqbalka soo socodana waan ku dari doonaa Cabdi Wali Hussein Tawakkal Television Universal magaalada Nairobi